مسؤولين كسعودية هيادة سويدش إنترناشنال ديفلوبمنت أجنسي يا كلهم واحد إلى قاتنا مسؤولين كترسن هيادة مارينتا موسيبوين كقرن كي وهجامين هي قدوميها هيادة محمود معن عبد الله كلهم كأي واحد درد لقو صاري هولها هيادة قارعان هولها قرمة كدقدق يدو مسؤولين تهيادة أي كجا حق ورمين وحقبت كصدمة لحري لا أرمها بين أذن مدى حرمها قرمة كدقدق إلا قد حد جاي دولة قبل ديدا دلكا مسؤولين تها لبده هي أدودها أي وحاي كرميرين حرون تلا صعود كحالدها دقدقة يا حرون تقرمت كقرن وحنا وقدم بين أي حركة كجرين حرون تقرمت كدقدقة قرن أو هي أدن سوماليا أي كتاكرتي اسمه هي ذاك هي أدن أي قدوم يها صدمة وحو الشيء إن أي كلاش قندون تو هي أدن الصدمة أريمها عملدا إيو أبارها وقيب سنة هي أدن سويدش إنترناشنال ديفلوماتي أجنسي سوماليا يا وهرين وحاي كهذا شيء شير جرائد و اي سيود جراء او قبتين قدوميا هاي ادى مارينتا موسيبوين كقران كا اي صدمة محمود معين العبدالله وحانا اي شكتي ان فرحاد قارا هاي اوتا هاي دمي سيركا هولقلين تحرونتن On behalf of the Swedish government, I'm very happy to be here today to see the completion of this building that is just a part of our ongoing support to the Somali government in their endeavor to strengthen emergency preparedness and emergency response. So we're very pleased to see that the building has been completed and that you are ready to move into it and to start working here. Gudoomiyaha hay'adda Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa kaga mahadceliyay hay'adan taageerada ay u fidinayso Soomaaliya. Waxaan u mahadcelinayaa wafdiga oo ay hoggaaminayso Anna oo runtii ah sida oo buildingkan runtii noo dhistay quruxda badan oo aan ahayn in kaliya ay buildingkan noo dhistay runtii inay dawladda Sweden iyo shacabka Sweden oo runtii markasta ay dawladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaalida garab taagan waxaan rabnaa maanta halkaan inagu mahad celinno hawshan adag ay qabteen hawsha buildingka lagu qabanayo waxay tahay waa building loogu talagalay in emergency-ga looga jawaabo waxa ogtiin dalkeena in emergency badan ay ka jiraan oo runtii aan la soo koobi karin waxayna hadda ka bacdi diyaar u noqonaysaa buildingkan oo lagu shaqeyn doono arrimahaas runtii nooga mahari doonaan buildingka qalabayntiisa iyo wixii looga baahan yahay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin boqolkiiba boqol waxay maanta runtii nala sameeyeen discussion dheer oon galnay ka bacdi inay naga caawin doonaan arrimaha oo cimilada iyo abaaraha iyo arrimahaas oo runtii waa arkayseen inaan tallaano geed loogu talagalay runtii in cimiladu ay waxa ogtiina waa green ay u baahan tahay aad iyo aad u mahadsantihiin sharaf iyo karaam inaad noota aad iyo aad in kaga mahadcelinaynaa shaqada adagood qabateen hay'adan ayaa ka caawisay dawladda federaalka ee Soomaaliya dhismaha xarunta gurmadka qaran oo muhiim u ah xaaladaha degdeg ah ee dalka iyada oo loogu talagalay inay ka jawaabto xaalad kasta oo degdeg ah una baahan gurmad gudoomiyaha hay'adda Soomaa ayaa gudoonsiiyay mas'uuliyiinta ka socotay hay'adan laga leeyahay dalka Sweden hadiyado ka kooban hidaha iyo dhaqanka oo Soomaalidu ay caan ku yihiin Zakariya Ahmed Muuse TV Gishabelle Muqdisho